guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee dalka ayaa maanta doortay guddoon kadib doorasho ka dhacday xerada Afisiyooni. Waxaa guddoomiyaha guddiga loo doortay Qadar Xariir Xuseen, waxaana u tanaasulay Maxamed Cabdillaahi Jirde oo la tartamayay, iyadoo aysan goobta soo xaadireen afarta xubnood ee uu soo magacaabay guddoomiye Cabdixanshe Cabdillaahi, taas oo ka dhigan in weli guddoomiyaha aqalka sare uu horkacayo khilaaf horleh oo dalka u galo. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa isna waxaa loo doortay Najiib Xuseen Samaale, codad aad u tiro badan ayaana uu kaga guuleystay haweeneyda la tartamaysay. Goobta doorashada ee ka dhacaysa waxaa ku sugnaa wasiirro ka tirsan xukuumadda, taliyaha ciidanka booliska General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyay doorashadan, isagoo ku baaqay in doorashada la hoggaansamo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno doorashadani maanta lagu qabtay hoolka teendhada Afisiyooni oo loo qabtay guddigii hirgelinta amase guddigii maamulka doorashooyinka ee Soomaaliland, taas oo waqti badan soo qaadatay, dadaal badanna lagu soo baxshay sidii guddigaasi midka ah ee 11 xubnooda sidee doorashadaasi uga soo wada qaybgal lahaayeen ayagoo dhammaystiran. Laakiin way dhici weysay, waxaa soo xaadirtay 7 xubnood, kuwaasi oo aan ku qasbanaanay annagoo u eegayna shaqada weynaka badan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taala, u xayirneed, u istaagneed sidii guddoonkani uu ahaa lahaa mid u shaqeeya oo sida guddiyada kaleba ay isku doorteen ayagana ay isku dooran lahaayeen ayagoo dhammaystiran 11-kooda xubnooda dhammaystirana. Way dhici weysay, maanta waxaa inoo suurtooday in guddiga xubnihii soo xaadiray ay isdoortaan oo ay iska doortaan dhexdooda laba qofood oo noqonayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo goobta ka hadlay ayaa u hambalyeeyay guddoonka la doortay, isagoo rajeeyay in Ilaahay uu fududeeyo howlaha adag ee sugaya xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi. Marka waxaa noo fudud marka wixii maanta ka dambeeya in doorashooyinku si habsami ah ay u sii socdaan. Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaas inay ugu filaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo isortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fariistaan si ay doorashada qaybta uga aadan ay uga qabsadaan. Walaalayaal, waxyaabo badan oo waxa maanta guddigan ay isku jiidjiidayaan ka muhiimsan kana culus ayaa laga soo gudbay oo laysaga soo tanaasulay. Hase yeeshee, tan ayaa noqotay tii ugu tanaasulka yaraa, inkastoo ugu dambeyntii si guul ah oo sharaf ah ay ku dhammaato. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkare ayaa ugu baaqay guddiyada doorashada garabka maqan inay ka qayb galaan doorashadan maanta dhacday. Waxa uu sheegay in dalku maanta u dhaqaaqay doorasho, sidaa darteedna kuraasta gobolada waqooyi doorashadooda la dedejinayo. Waxaa runtii ay tahay guul, anigoo ku hadlaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo magaca ra-iisul wasaaraha halkan, waxaan ku idmanayn ama farnayn maanta inay doorashadan inoo qabsoonto, anagoo fulinayna awaamirtii iyo soo jeedintii ra-iisul wasaaraha qaranka oo ah hoggaanka doorashada dalka. Waa ka xumahay inay naga soo dibdhacday, laakiin akhiiran waa timid si nabada oo wanaagsan oo aad arkayseen oo shafaafiyad iyo cadcadaan leh ayay inoogu dhammaatay. Waxaana rajaynayaa inay sida gobollada kaleba ay uga bilaabatay doorashadii dalku oo ay si habsami leh uga socoto, inay inta inoo dhimanna halkan ka bilaaban doonto oo ah wax badan baa idin ka hor dhacay. Idinka waxaad u baahan tihiin diyaargarowgii iyo diyaarintii habraacyada iyo qorshayaashii doorashada in la guda galo. Waxaan rajaynayaa inaad si dhaqso leh hawlihiina u gudan doontaan. Inta maaragtay walaalaha halkan ka maqanna, waxaan rajaynayaa inay ku soo biiri doonaan geedi socodka doorashada. Wax inaga xumaanaya hadduu Ilaahay idmo ma jiraan. Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad u waajibteen baaqii guddiga iyo xoojintii xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka shaqaynayay maalmihii ugu dambeysay arrimaha doorashada dalka. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa.
ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax waxaana uu bogaadiyay sida ay doorashadu u dhacday isagoo guddiga ugu baaqay inay u cadaalad falaan muwaadiniinta tartanka uu ka dhaxeeyo in cadaalad la falo waxaan rabaa meeshaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan lagu doortay maanta xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas-uuliyad culus cadaalada laga rabaa xubnaha ay la shaqeynayaan in isku wadaan ayaga laga rabaa maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii lasoo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane guddiga doorashooyinka dhammaanteeda laga rabaa ayagana waa qayb ka mid ah waxaan rabaa inaan maanta munaasabadan uga faa'iidaystaal arrin haddii aan la helin nabadgelyada doorashada in la sugo oo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan booliiska si fiican loogala shaqaynin oo wax kasta oo qalqal keeni karo doorashada inay dhacdo in la xalliyo oo laga hortago oo gacan lagu siiyo hay-adaha amniga aan laga shaqaynin ma suurogelayso inay dhacdo doorasho xalaal leh marka qof kasta oo soomaali waxaa saaran mas-uuliyad nabadgelyada inuu gacan ka geysta ah ra-iisul wasaaraha sida uu ballan qaaday doorashada inay si xalaal ku dhacdo annaga oo xukuumaddiisa ka mid ahna waxaan diyaar u nahay inaan gacan fiican kala qaadanno oo ka shaqeyno arrimahaas wixii shaqo ah iyo wixii waajibaad oon leenahay in aan gudanno ilaa 7 xubnood ayaa maanta ka qayb galay doorashadan waxaana 4 xubnood ee maqan horkacayaan khilaaf hor leh oo dalku u galo balse waxaa loogu baaqay in hadda ay qaataan kaalintooda yaxye maxamuud maxamed shabelle t v muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta